runtii waxaa si gaadma ah u haleelay nin jaahila isla markaana adeerkiya uu dhiibay taladan isagoo ka firgaday kooxii aqoonta lahaa u qalmayay inay talada ku wareejiyaan guleed sidoo kale wuxuu baacsanayay min bilowgiisii xilka ilaa laga joogo 20 sano cid kastoo ku hawlan ujeeddo ka duwan cid kastoo ku hawlan amaba aaminsan ujeeddo ka duwan wuxuuna si xiriir ah hormood u yahay inuu furfuro laaluushid lagula kacayo qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda inkastoo taasina ay awba keentay inuu qoyskiisa ka dhigo kuwa haysta imkaaniyaad ama kharashaad kaba duwan muadinka mar la weydiiyey ay saxaafadda beesha caalamka ay weydiisay shaqsigan ismaaciil sida uu arkay inuu keligii talada sii hayo isagoo gaboobay caafimaadkiisana laga dayrnayo waxa uu ku jawaabay inay jibuuti tahay meel uu ilbaabada iskugu dhiftay islamarkaana uu yahay siyaasiga keliya ee waddankan karti u leh inuu hogaamiyo balse taariikhdiisa meelba kagama jirto inuu leeyahay door hogaamineed iyo hor aqooneed oo saamixi karta inuu horumar ku tallaabsan karo waana shaqsi u ololeeya inuu lacag ku bixiyo siduu u kulmin lahaa calooshadu shaqaystayaal caalamiya oo kala talaya hoggaanka dalka iyo tani siyaasadeed inta badan wuxuu ku shaqaystaa inuu ku qaldo bulshada qabaliyad isagoo lagu tirinayo shaqsi u ooman caburin iyo ku sii nagaasho talada waddankan cid kastoo iskugu soo baxda bannaanka oo doonaysa inay fikirkeyga cabirto oo si dimuqraadiyeed oo amniga aan khalkhalinayn ku hawlan inay isku soo baxa u qabsoomiso wuxuu kala hortagaa dagaal xadhig iyo khiyaano qarannimo dalkani ma ahan mid hadda ka soo kaban kara tamaatikada uu ku dibindaaminayo geelle ee horseeda u tahay qabaliyad beesha caalamka waxaan u tabinay inuu geelle uu ku dhex jiro qafis qabiileed oo marmarka qaar uu ku tacadinayo maamulidda hannaanka habsimo socod ee qabiileed isagoona naas nuujinaya qabiil gaar ah ayna dan ugu jirin jamhuuriyadda